بسم الله الرحمن الرحيم نبدا وديا لكم سو دواده وركه دمبالك وركه قودبده وركنا اد كو داوين دونتانا وحا كم نقنيا مسبيح عبدي وبهدلادي وغو حمايد كو سميهي ودياش دقنك بلا هويه دغل يمرفله كو سغن مغلده هرغيسا شروطها دقنك هوراي او هردغاي سيده كلا موسي او حفيزكي زكا عيريي ان اي سو غلان Somaliland oo xabsiga u taxaabay saxiibanka kale ee wargidir ay ku leedahay golaha wakiilada Somaliland waxaan idin soo gudbin doonaa xaaladda ka abuurantay sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilowday dhusmareeb arrinta looga jawaabayo Senator Fartagna ciidan culus oo mareexan ah ayuu ku soo bandhigay deegaanka kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo waxaana doonayaa inuu gacan ka geysto dhimista xadgudubka gobolka soo iyadoo waliba bahdilaadaasi ay ahayd mid la xiriirta in aynan xafiiskiisa iman kareen soona geli kareen isla markaana aynan isku dayi kareen in ay la kulmaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin in ergadaasi ugu dambeyntii ay iskaga huleelaan magaalada Hargeysa iyagoo dib ugu laabanaya Muqdisho iyo Baydhabo. arrinta ugu muhiimsan ee uu ka leeyahayna waa in uu tuso in Somaliland aynan haba yaraatee wax luga iyo shuqulna ayba ku lahayn arrinta la xiriirta ergeynta iyo sidoo kale isimadan ka socday beelaha gobollada koonfurta isla markaana u tagay Hargeysa sidii ay ugu kala dab qaadi lahaayeen Hargeysa iyo Lascaano. Wuxuu madaxweyne Muuse u arkaa in awooddu ay tahay arrinta uu qareemida labada dhinac isla markaana uu howlgal militari ku soo afjari doono guud ahaanba dhinacyada hubaysan ee ku sugan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. sida ayna xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan waxay odayaashu isku dayeen in ay tagaan xafiiska madaxweynaha marka ay soo wareefiyeen ulahooda boqoradaha isla markaana ay sii soo dabagaleen ayaa waxaa askar hubaysan ay ku wargeliyeen inay iskaga laabtaan halka ay ku socdaan. la idiinma ogola halkan inaad timaadiin mana idin naqaanay dib nooga laabto waar dib ubaxa dib ubaxa waxay ka mid ahaayeen erayadii loogu jawaabayay odayaashaasi markii ay isku dayeen in ay tagaan xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. dhaqankan ayaa waxaa dowlad ka riixaya arrintooda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, balse hawshooda waxay u muuqataa in ay guuldaraysatay isla markaana ay hal dhinac oo kaliya u dabqaadidda ka hayaan garowshiyahooda sida dhinaca ICC oo iyagu sheegay in ay sugayaan maalmo dhan oo ayna jawaab dagaal bixin doonin ilaa laga xaqiijiyo in nabad la qaatay ama in dagaal loo diyaargaroobay. madaxweyne Muuse ayaana u diyaargaroobay dagaal iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ciidamo kumandoosa loo daabulay magaalada Lascaano duleedkeeda gaar ahaan aagga Goojacadde sidii loogu qaadi lahaa fariisimadaasi weerar culus oo ay ciidamada Somaliland salka kaga jareen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo kooxaha hubaysan ee ku sugan magaalada Lascaano ee gobolka Sool. odayaasha dhaqanka hawiye ayaa waxay u arkeen in Somaliland ay bahwadaag yihiin isla markaana ay ka keeni karaan xal waara, balse ay ku hungoobeen kadib markii Muuse uu ku wargeliyay ciidankiisa inaanay soo gudbi karin isla markaana tegi karin magaalada Hargeysa xarunta madaxtooyada ee ku taalla ee qasriga madaxweyne Muuse Biixi ku shaqeeyo. dhinaca kalena xaaladu cakriyan ayaa cirka isku shareertay kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay xabsiga u dhaadhicinayso ay baaris ku sameynayso halka xildhibaan wargidir ay ku leedahay bilaha wakiilada Somaliland taasoo laga soo doorto deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool ee Koonfur oo magaalooyinka sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hoggaanka guud ee wasaaradda si ama wasiir waxaa ku cad in xildhibaan kaasi mas-uuliyadda uga gudbi doonaan gacanta lagu dhigo isla markaana loo dhaadhiciyo xabsiga iyadoo baaris ay ku sameynayaan ciidamada booliiska la xiriirta lugta uu ku leeyahay dagaalka aagga magaalada Lascaano ee gobolka Sool. waxaa la aaminsan yahay in ciidan beeleedka beeshiisa uu ka soo jeedo ay bixin doonaan jawaab adag oo degdeg ah.
oo ku socota Soomaaliland haddii aynan joojinin dhaqdhaqaaqyada ay ka wado aagga magaalada Are Cadeeye iyo deegaanada ku xeeran. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Habargedir, gaar ahaan waxa uu ka soo jeedaa Fiqi Shinni oo dega aagga Are Cadeeye, waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli sacadihii ugu dambeeyey ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhex qaraxday Isaaq iyo Habargedir, gaar ahaan Cayr iyo Isaaq, kuwaas oo iskaga jawaabi celinayay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshada intaba. Arrinta la xiriirta hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale hadalkii Faysal Cali Waraabe ee ahaa in uu yahay duqan weyn Cabdiraxmaanku kadib markii sida uu sheegay ay qalad noqotay in madaxweyne Farmaajo uunan ayaantii hore qaarijinin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa labada dhinac ay isdhaafsadeen erayo kulan, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in haddii Soomaaliland aan lagu qasbi karin midnimada Soomaaliyeed, in aan SSC na lagu qasbi karin laguna qasbi doonin in ay qaadato midnimada Soomaaliland, arrintaas oo ah mid aan waxba ka qosaynin. Waxa sidoo kale xilligan laga dareemaya xasharashadii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada beeleed iyo sidoo kale kuwa dhinacyada kala duwan ee ku sugan lascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa magaalada Buusamareeb iyo sidoo kale Gureceel ee isla gobolka Galgaduud, halkaas oo ay beesha cayri doonayso inay ka bixiso jawaabta ugu adkayd hadalka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukunkiisa ee ku aadan in xabsiga loo dhaadhiciyo xildhibaankaas islamarkaana baaris la saaro. Waxay noqon doontaa in la bartilmaameedsado islamarkaana gacanta lagu dhigo oo baarisyo kala duwan la marsiiyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kale oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka Puntland ee badmareemada, kuwaas oo si toosa gudaha ugu galay meelo kala duwan oo ka tirsan aagga labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwani, waxaa xilligan sidoo kale soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay samaynayso beesha Cayr, islamarkaana ay ciidan iyo gurmadba ay ku gaarsiinayso aagga Are Cadeeye, halkaas oo ay doonayso inay beesha ku taageerto sidii ay iskaga celin lahayd ciidamada Soomaaliland. Puntland waxay wajahaysaa markan duufaan weyn oo siyaasadeed, taas oo ka qaraxday magaalada Garowe, caasimadda Puntland iyo Boosaaso, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Bini haanta iyo haruurka ku shubtay maamulkii doorashada ee ka dhaqaysay ama ka qabsoomaysay deegaanada Puntland, iyadoo weliba madaxweyne Siciidani markaan u muuqdo in uu siyaabo kala duwan u taxawalay doorashadaasi, iyadoo weli si gaar ah kaga dhigtay mid uu asagu ku soo bixi karo oo shaatigiisa ka tushay. Waxa uu doonayaa in uu samaysto muddo kororsi 2 sano, wuxuuna xusuul duubayaa sidii arrintaasi u hirgelin lahaa. Waxaa ka muuqata kulayl iyo aqbaqoryo badan oo ku aadan in kursigii uu meel kale ka aaday. Waxaa la arkayay in dad badan uu u dilay sidii kursigaasi iyo xukunka uu ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari, isgoorimaadii ka dhacay aagga Garowe, iyo meelo kale oo ay dadku waxyeeloobeen tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ammaanka ee xukuumadda Puntland. Puntland ayaa waxaa ka dhacaysa doorashada golayaasha deegaanka, waxaana isleekaysiiyey oo shaati uu tashay ka dhigtay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani mar haddii la magacaabay lana dhisay, islamarkaana lasoo doortay xubnaha maamulada degmooyinka iyo dowladaha hoose. Wuxuuna doonayaa inuu ku xujiyo markaan heer gobolyada weliba heer dowlad goboleed loo bedeli doono in lagu qabto doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug. Warar xogogaal ah ayaa waxay noo xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda deegaanada gobolka Sool sidoo kale ay saameyn adag ay ku yeelanayaan habka iyo qaabka ay u howlgelayaan ciidamada ammaanka Puntland, iyadoo qaar ka mid ah laga yaabo inay u jabaan dhinaca lascaanood marka ay helaan fariimo gurmad oo kaga soo gaaraya halkaa, kuna aadan inay garab siiyaan ciidamada ku sugan aaggaasi. SSC ayaa waxay haysataa guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwan ee qoryaha galandarigu u dhaca, waxayna sidoo kale markaan ku hubaysay inuu fiiriyo qoryihii ugu badnaa isla markaana ah Sniper iyo AK-47 oo ay gacanta ku hayaan ciidamada nuqulaanka gaaraya State. Sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan, waxaa soo baxaya in qaar badan oo ka mid a ciidamada xogagii SSC ay marka hore ka tirsanaayeen oo ay qeyb ka ahaayeen culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale kuwa kale,
sida wararka aanu ku helaynana waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin ay ka mid yihiin in Siciid Cabdullaahi Dani uu arrimo caqiido sidoo kale uu bedelayo arrinta maaraynta gobolka Sool iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo iyadoo weliba si gaar ah loo beegsan doono kuwa duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ka geysta magaalada gudaheeda. Muuqaalka sheer garee like saar la wadaag saaxiibada aragtida qaybta loo soo noogu reeb ku xirno dhanbaalka wararka uu helkaa ka dhigo nabadgelyo.